jirkan jaraa'id uu xafiis ku qabtay wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane guuleed oo Cali Kaahin ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanku halka ay marayso. Gudahaanba saad la socotiin, xukuumadda intii la dhisay waxaa aada loogu hawlanaa in la sameeyo maamuladii degmooyinka iyo gobollada, taasoo hadda ay dhammaystirantay shaqooyinkii maamulada heer gobol, heer degmana gabagabo la marayo iyada oo lagu saleeyey sidii heer deegaan loogu saleeyey aqoonta, qofka khibrada uu leeyahay shaqada uu qabanayo, sidoo kale sumcadda wanaagsan uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Tii oo weliba aada loogala tashanayo laga talla gelinayo bulshada deegaanka ayaa lagu hawlanaa 15-kii beriya lasoo dhaafay. Haddana alxamdulillah meel fiican bay maraysaa, toddobaadkan gudihiisan way ku dhammaan doontaa. Hase ahaatee shaqooyinka markii la qabanayay ee lagu guda jiray waxaa tala aada u ballaadhan lala sameynayay bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoo oday dhaqameedka hooyooyinkii dhallinyartu ay si fiican uga qeyb qaadanayeen inay ka tala dhiibtaan dadka u noqonaya hogaaminta ee u adeegi doona ee adeega dowladda uga baahan yihin siin doona. Haddaba shaqooyinkaas iyagoo si fiican u socda ilaa haddana natiijooyin fiican laga soo hooyey, ayaa waxaa jira dad badan oo ku hawlan ama isku hawlaya sidii ay isku dhacyo kala duwan uga abuuri lahaayeen deegaanka gudihiisa, taasoo qeybo kala duwan ama magac kala duwan intay la baxeen inay iska horkeenaan bulshada deegaanka aada iskugu dhabar jabinaya. Haddaba dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan halkan ka ifinno aragtida dowladdu ka qabto dadka maanta ku hawlan magaca qabiilka ah ama raba inay isku dhuftaan qabaylada dhexdooda. Qabyaalad haddii la yidhaahdo shalay uu deegaanka qabyaalad badnaa oo qabyaaladda laga maamulayay xukuumadda halka u sarreysa, taas oo la gacan siinayay ama la xoojinayay qabiilada qaarna aan xuquuqday ku lahayn xukuumad ahaaneed ama matalaan ahaadba ayna helin. Maantase in qabiil yar iyo qabiil badan Soomaali ma laha waa wada qabaayil, in laakiin cid walbaba ay xaqeedii ka hadasho, ay damcii siyaasadeedii qabtay ay ka hadasho, ay codsato siyaasaddii waddanka inay ka qayb qaadatana dadaal ay u galaan, taasi waa representation waxaa loo yaqaana afka qalaad ama ka qayb qaadashadii bulshada ayay muujinaysaa. Ay qabyaalad maaha, waxaan qabaa qabiilka maaha, dhibkii waa qabyaaladda. Wasiirku hadalkiisii wataa ayaa ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya iyo gaar ahaan ciidamada New Booliska ku amray inay ammaanka si weyn u adkeeyaan xuduudada, waxaana uu sheegay in cadow badan uu jiro oo duulaan ku ah deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale aan halkan aan farin uga diraynaa cadowyada shisheeye ee raba inay xadadka deegaanka soo galaan ama ay dhibaato ka sameeyaan sida Al-Shabaab iyo wixii la halmaala, taasna bulshadeena xadka ku nool waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa siday hadda ka horba ay amniga u sugayeen u ilaalinayeen inay maantana u ilaaliyaan ugana hawlgalaan goobaha xadadka ah ciidanka ahliyeeyada liyu booliska iyo ciidanka qarankana ay la shaqeeyaan, garabna ay ku siiyaan sidii amniga deegaanka loo sugi lahaa, kuna garab taagnaadaan siday horeba ugu garab taagnaayeen. Wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaa kale uu ugu dambeyn shacabka deegaanka ka codsaday inay ka shaqeeyaan midnimada iyo Soomaalinimada, waxaana uu sheegay in 80-ka qoomiyad ee dalka Itoobiya wax lagula qaybsan karo oo keliya Soomaalinimo. Waxaan kaloon fariin u diraynaa dhallinyarta hadda ka hor la khalday ee magaca heegeynta loo bixiyey inay dembiyo kala duwan ka fuliyaan deegaanka gudihiisa loogu talagalay ama qaarkood ay kaba fuliyeen. Cid hadda dowladdu dembi u haysato cafis baa la bixiyey, cid hadda dembi loo haysto dhallinyarta ka midina ma jirto, ciddii aan dembi gacanta kula jirin waqti xaadirkan. Taas marar horena waan kaga hadalnay shirar jireed oon qabanay, haddana waan ku celiyeynaa dhallinyarta deegaanka magacii doona ha noqdaan, garankii doona xidhaan. Waxaa hubaal ah waa dhallinyartii iyo xooggii deegaanka ka jiray maantana inay horumarka deegaankan u adeegaan la rabay. Taas marka adeegii la rabay iyo kaalintoodii dhallinyarnimo inay ka qaataan waxaa laga maarmaan ah inay sharciga u hoggaansamaan, nidaamka u hoggaansamaan. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida yar iyo weyn odayay inanba waxaan leenahay keliya waxaan wax ku noqon karnaay waa markaan Soomaali noqono weeyaan, in magaca Soomaali istaagno wixii ka hooseeya inama anfacayaan. Dadka qaar waxay qabaan in ururka markuu heshiiska la galo dowladda Itoobiya ama deegaanka heshiiska caalamiga uu dhaafo inay deegaanka yimaadaan. Tawa caadi hadda heshiis baa u socda, process baa ku jira, nidaam baa socda, intuu taas ka dhammaanayso dhib uma aragna inay deegaanka yimaadeen inay dadkii arkaan, laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan inta heshiiska dhammaado inay si nabad ku dhaqdhaqaaqaan. Ay intaas aan ka lenaa taana. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigaa, caasimadda deegaanka Soomaalida.